Bardere waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu daada weyn dalkana Soomaaliya ugu horeeyay isla markaana ka fog xeebaha koonfureed ee dalkana Soomaaliya. Waxay xeebta Braawe ee u jirta qiyaasdan 259 kilometir. Juqraafi ahaan Bardere waxay ku taalaa inta u dhaxaysa 2-3 digrii waqooyiga dhulbaraha. Cimiladoodu waa kuwa aad u kulul, taas u sahlaysa in sanadka oo dhan beeraha laga faa'iideysan karo. Marka la isticmaalayo waraabka beeraha, nasiib darro biyaha oo dhulka ka hooseeya awgeed, waxaa adag soo saarka biyaha waraabka beeraha markaan la isticmaalaynin matoorka biyaha soo saara. Degmada Bardere waxay aad ugu horumarsan tahay tacabka beeraha noocyadiisii kala duwanaa. Beeraha oo xilli roobaadka laga soo saaro dalagyada intoodii badana waana lafdhabarka dhaqaalaha, waxayna si gaar ah uga caan baxday sanadihii dambe basasha iyo weliba qudaarta noocyadeedii kala duwana oo loo iibgeeyo gudaha dalka iyo weliba dibadda, gaar ahaan dalalka dariska la ah dalkeena Soomaaliya sida Itoobiya iyo weliba Kenya. Balse sanadihii dambe beeralayda waxaa soo wajahay caqabado badan. Maxamed Saciid Abshir waa isuduwaha wasaaradda beeraha ee Jubbaland. Saaka waxaan soo booqanay deegaanka Bandar, beerihii ku yaalay. Beeraha hadda xilligii waxay joogaan oo tabaca waxaa weeye, beeraha hadda waxaa ka baxaya sisin, muxuu ahaa bataati, adiga daragii cash crop-ka oo dhan wuu diyaarsan yahay. Beeraleyda kolleyda ani hadda waxaan dhihi lahaa hay-adaha waddanka muxuu ahaa hadda muxuu ahaa ka shaqeeya beeraha ka shaqeeya, in aan la dhihin micnaha qofka uusan hay-ad isku halaynin, adigoo haysta biyahan webiga oo meesha maraya iyo matoorkaaga iyo dhulkaaga adigoo haysta, in aan lagu tashanin baa qaba aniga hay-adaha. Hay-adaha haddii wax laga helana dee kaba iska noqonayaan oo dhib ma lahan, laakiin dadku waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay muxuu ahaa hadda waxyaabaha hay-adahan wax keena wadamada wax ka keenaan waxay lacag ka soo aruuriyaan dad beeraley ah. Bardere waa barwaaqo, waa dhul ku wanaagsan beerashada iyo weliba dhaqashada xoolaha, balse dadka deegaanka ayaa u baahan taageero dowladeed si ay u laba jibaaraan wax soo saarkooda. Maxamed Wali Cabdulaahi Yuusuf waa gudoomiyaha degmada Bardere. Run ahaantii waxaan ku aragnay wax lagu farxo oo aad u badan. Waad arkaysaan oo dee waxyaalaha indhaha qabanayaan dalagii dadkii oo dadaalaya oo beerihii tabcaya. Biyihii webiga oo maasha allah qurux badan oo socdo. Waxaa jiray bilo ka hor sanad socotay in webiga biyihii ka dhamaadeen, beerahana tabacooda la iska dhaafay. Hadda isbeddel badan baa jira oo sida hore waa laga fiicay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay waxa weydiisanayna inuu noo siyaadiyo. Dadka waxaan kula daarmay reer Bardere inay beeraha tabcaan, fadhiga durarka iyo meelaha ay fadhiyaan iska dhaafaan. Qof kasta oo fursad u helay inuu beeraha tabca ama uu xoogsado, waa shaqo badan, abuur badan beeraha leeyihiin. Marka taasaan kula daarmayna. Magaalada Bardere asalkeeda waxa uu ahaa baar weyn oo ku yaalay masjidka weyna. Ujeedka loo aasaasay magaalada Bardere waxay ahayd inay noqoto golo diinta Islaamka looga dhaqmo, isla markaana dadka loogu yeero ku dhaqanka iyo weliba fidinta diinta Islaamka. Waxbarashada diinta Islaamka waxaa looga imaan jiray dalal badan oo ku yaal qaaradda Afrika, waxaana Bardere hooy iyo weliba saldhig ay u ahayd jameeco fidisa diinta Islaamka. Taxanaha barnaamij aan kaga hadlaynay Bardere qaybtiisa dhaqaalaha iyo weliba wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, intaas ay noo joogo.